wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay telefishinka caalamiga Star ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegay madaarka magaalada Hargeysa lagu xiray madaxweyne ku xigeenka hore Puntland Cabdisamad Cali Shere. Horta madaarku waa madaar caalami ah, diyaaraduhu transit bay dadka shacabiga meel magaalada Islaamba wixii dee soo maraya ay ku keenaan. Dadka Soomaaliland riskiin ayagu way ka soo degaan, dadka kale booqanaya dalkeenna way ka soo degaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore oon xilima ka hayn waa run shalay buu ka soo degay. Waxaan maqlay warbaahinta qaar oo lix isu joogay, waxba kama jiraan arrintaa, waxba kama jiraan. Shalay buu ka soo degay. Cabdisamad waa nin Soomaaliland ah, xil ha u soo hayo Puntland, laakiin waa nin reer laascaanooda. Ixtiraam iyo qadarin iyo mudnaan buu ku leeyahay qarankan iyo dalkanba. Waxa weeye imikana xil ma hayo oo lagu xukumi maayo isagoon xil haynin, la yidhaahdo waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland wuu ahaan jiray. Waa soo degay, lama xidhin, v i b duu joogay, ixtiraamkiisuu lahaa. Wixii amnigiisa iyo tababarshiisa kale ku saabsanaa wasaaradda arrimaha gudaha waxil saaran, laakiin annagu ka wasaarad duulis ahaan Cabdisamad waa ka soo degay. Waxaanu la mid ahaa dadka kale transitka ah ee ka soo degaya, ama haynoo dhaafaan meel kale, ama ha noqoto inay loo suurtogeliyo inay ku dhaafaan in gudaha dalka ay sii dhex maraan oo magaalada ku socday haduu laascaanoo tagayay u tago, maadaama aanu xilu haynin dal kale oo ay maaragtay aynu ku xukumi karayno. Sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inay kor u qaadayaan ammaanka madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Markaa ku talagalkaygu waxa weeye wixii hore yaallay wasaaradda ee qorshaah iraada iyo juhdiga iyo dadaalka raggii wasaaradahadii horey ay sameeyeen, iyo ku talagalka aqoontayada halkaanu isleenahay waa ku biirin karaysaan intaa markaan isu geyno inaanu istaraatiijiyad wanaagsan sameyno oo ku talagal ah sidii loo horumarin lahaa. Dabcan hawsha aviationku gebigeedu wax kale maaha, waa adee waxa weeye waa safety iyo security. Waa in si nabad ah oo nabdoon oo wanaagsan ay diyaaraduhu ugu soo degaan madaaradeenna, adeeg wanaagsanna ka helaan dadka macaamiisha waa madaarada ee diyaaradaha la socda iyo diyaaraduhuba, iyo inay amnigiisa la sugo oo amni wanaagsan oo adag oo soo jiidan karaya ee diyaaradaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba ee gobolka iyo kuwa caalamkaba, in labadaas la helo. Cabdiraxmaan Abdullahi, Fantastic Star TV, Hargeysa.